لا على القور ما هذا كان بس بون وهذا لا كان بسم الله الرحمن الرحيم واحد ان شاء الله اذا هلك كغه هذا لو حاله دلك مرايو هذا نحس وطني نمبر 1 حنادي هذا وحنا رتي ان arimi gudaha iyo arimi dibadda labaduba ay maanta dalka ay marayaan xaalad aad iyo aad xun oo xuduudaha dalka ay wada xiray yihiin degmooyinkii ay habeenkii la iska magacaabi jiray dadkii isku wada haysto oo aan xuduud iyo xadeyn midna aan loo samaynin waxeera iyo wax ummadda ku kala dhaqanto midna aan la samaynin waayo waxa la arki jiray degmo marka la magacaabo xeerkeed iyo nidaamkeed iyo sharcigeegaad ay raaci jiray hadda waxay u muuqataan koolalayn hadday tahay tan dowladda imika jirta degmooyin bay ayagu magacaabeen degmooyinkii la imika xuduud ma lahaa xaq bay u leeyihin inay magacaabaan laakiin waxa xaq loogu leeyahay inay xuduuddoodii iyo xuquuqdoodii inay dhammaystiraan laakiin degmahani xuquuqdeedii iyo maxaan ku idhahay iyo sharcigeedii midnaanay dhammaystireen waxay la tahay inay tahay un ummaddu geesa madaxa isla gasho sida ka taageen balle gobole iyo hargeysa iyo salaxley oo kale forxaamul xeerka caasimadda isagana dhinac la iska dhigay oo ilaa 10 sannadood imika golaha wakiilada yaalla oo xukuumaddu ka gaabisay oonay rabin in xeerka lasoo saaro taasina aday leedahay ina doorashooyin baanu gelaynaa iyadoo aada moodo inaanay rabin doorashadii dalkan ka dhici lahayd ee nadiiftahayd inay ka dhacdo xataa hadday rabto inay doorasho dhacdo aad iyo aad baan uga xunnahay aad iyo aadna waan u cambaareyna waxaanan ku gubaabinaynaa xukuumaddu inay u hoggaansato nidaamka dalku uu leeyahay loo igbaday oo ah inay kala xadayntiisi dhaqsaa u samayso gobollada iyo degmooyinka dalka inay xeerka caasimadda samayso in xiriirkii ay caalamka leedahay ay dib u soo celiso oo ay xukuumaddeeda kala yaacaysa ay noqoto xukuumad wada socota oo si wada shaqaynaysa wallahi horta arrimaha duulistii hawada muddaa laga hadlayay oo dhegeysanaynay waxyaabaha dadka loo sheegaya wax macquulaba maaha runtii way ku feelgarowday dowladda somalilan ayada iyo wadahadalkay soomaaliya kula jirto ka mid tahay duulista hawadu waxaasoo dhan wax ka jiraan maaha wax natiijo somalilan uga soo socdana maaha wax ummadda somalilan horumar gaadhsiinayna maaha waa ruwaadad moodaysa in ummadda loo dhigayo waxaa loo horumaro ay ka sameeyeen ma jira haba yaraadee waxaananu qabnaa runtii in layska joojiyo maadaama aan wadahadal kastoo la galaaanu wax xagga soomaaliya ka soconaya.